kulanti wacan daawadayaal ku soo dhawaada warka habeenaya Bar Media qodobada caawa waxa qayb ka noqonaya haweeney ayaa jibisay rikoorka dhalmada adduunka hadalheyn badan ayay maanta ka awurtay baraha bulshada warbixin gaar ah ayaynu idinkaga hayaa saaxiibayaal gudoomiyaha gobolka Banaadirna digniin adigu soo saaray gobolka Sanaagna Budlaan iyo Soomaaliland ayaa isku hayaa ardayda gobolkaasna walaa xor leh ayay wajahayaan qodobada iyo kuwa kale waa idin qarinaya ayaa saaxiibayaal maqli doontaan ee u diyaar garooba asigoo intaa ka dhameystiran faahfaahinta intaan gudagelin daawada waxaan kaa codsanayaa inaad janaalka aad ku soo biirto aad follow iyo sidoo kale like aad tiraahdo sidoo kalena muuqaalka aad like aad tiraahdo saaxiibadaada kalena oo sii share gareyso mahadsanid haddii aynu ku bilaawnana hadalheyn badan ayaa maanta waxaa baraha bulshada ka abuurta haweeney taasi oo jibisay rikoorka dhalmada ee adduunka haweeney ka soo jeeda gobolka Goitin ee dalka Koonfur Afrika ayaa mar qura umushay 10 ilmood iyadoo jibisay rikoorka dhalmada ee buugga Guinness World Record taasi oo haysatay Xaliima Ciisa oo dhalatay dalka Morocco bishii hore aynu ka soo gudubnay mar qura iyadoo dhashay 9 caruur ah Zaysol oo 73 sano jira ayaa dhashay 10 ilmood sidee sheegayaan dhaqaatiirta umulisay haweeneydan iyadoo xalay ku dhashay isbitaal ku yaala magaaladaasi Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ninka uu dhaxdo lagu magacaabo Tiboha waxa uu yiri Zaysol waxa ay dhashay 7 wiil iyo 3 gabdhood dhamaantood ah mataano taasi maanta hadalhayn badan ayay baraha bulshada ka abuurtay majaladaha waaweyn ee caalamka ayaana ciwaanka koowaad ee maanta xiganaya ama ciwaanka ugu horeeya ee majaladoodu way ku daawacan ay tahay haweeneydan wadixin gaar ah ayaynu saaxiibayaal idinka ka soo sameyn doonaa oo halkan idinkugu soo gudbin doonaa marka janaalka follow sii dhaho sidoo kalena gambaleelka sii furo si muuqaalada halkan idinku soo gudbino iyo si dhaqso leh ku soo gaaraan maadsinid wararka inta kale kaarsan hadii aynu si aan baqaadnana gudoomiyaha gobolka Banaadirna digniin adag ayuu soo saaray Cumar Maxamuud Maxamed Filish gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta kormeer ku tagay xeebta curba ee degmada Shangaani ayaa sheegay in goobtaasi ay noqoto taymin dadku ay ku shubaan qashin fara badan kaasi uu keeni kara caafimaad darro gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in goobaha qaar ee bulshadu ay ku shubaan qashin ka yihiin goobaha ay ku faani lahaayeen oo loogu talagalay dalxiiska taasina maamulka gobolka Banaadir uusan u dulqaadan karin gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa bulshada ugu digay inay qashinka ay ku shubaan goobaha qaar ee magaalada Muqdisho taasi oo wax u dhibaysa bilicda caasimadda tan Muqdisho hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa ku soo aaday xilli goobaha qaar ee magaalada Muqdisho dadku ay ku shubaan qashin fara badan isla markaana ay keenaan nadaafad darro baahsan taasi oo caasimadda bilicdeeda hoos u dhigi karta ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Banaadir daawaday waxaan ku xasuusinayaa in muhiim ay tahay in marka la janaalka aad ku soo biirta hadii aadan ku soo biirin waxaan ka caawin doontaa inaad hesho warar dafatiran oo xaqiiqda ku salaysan runta oo keliya ayaynu ku abaari doonaa mahadsanid.